dugsiyada al irshad al irshad iskuul bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam arday ku soo dhawaada casharkeeni taxanaha ino aha ee afka soomaaliga yani go aan macallin ahmed soomaali soo saar buugaaga beejka 148 iyo falka af soomaaliga falalka af soomaaliga falal macnaheedu maxay waa ficiladii oo markii dhismaha af soomaaliga soo baraneynay waxaan soo qaadanay magac iyo magacyaal waxay nagu xiga falkii maanta aan dhiganayno hadaba maxaa falka lagu qeexaa duur ceenkee buuse ku leeyahay ku hadalka luqadda af soomaaliga waay falku waa qaybta hadalka ka mid ah wuxuuna inoo cadeeyaa wax kasta oo la falo ama la qabto ama la sameeyo shaqo kasta oo la qabto ayuu muujiyaa falka la'aantiina hadalku macno abyan macno buuxa ma yeelan karo macno dhammaystiran oo la fahmi karo ma yeelan karo falalka waxaa ka mid ah hadaba hee cun qabo qoslay qoraya liqi doona iyo wixii la midka ah eriyaasi waa afcaal waa falal waay guud ahaan hadaba falalka imise fal ayaa loo qeybiyaa waxaa loo qeybiyaa afar fal oo kala ah fal jooga fal tegey fal soo socda iyo falka u dambeeya oo ah fal amar oo laakiin buugeena ka maqan iska jarada buugeen wax loo qorayaa saddex fal oo keliya laakiin waxaa maqan fal amar oonugu jirin kaanana inaga ayaa diyaarsan doonaa waayo nambar koo waxaynu qaadanayna maanta falka jooga fal jooga waa maxay waa falka wuxuu inoo sheegaa ama inoo caddeeyaa shaqo hadda socota oo horteenna ka muuqata tusaale cabdi wuxuu cunayaa afurkii weli muu dhammayn gacanta iyo afkiisu weli may kala xidhmin waay xamsi wuu ciyaarayaa kubaddii buu laagayaa waa shaqo socota ilmihii yaraa wuu ooyayaa imiku ooyayaa way socotaa oo shaqaaqadiisii baa la maqlayaa sareeda casharkiibay qoraysaa sareedana casharkiibay qoraysaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkaas ayuu maanta inoogu joogay casharkeennu haddii la haydhaa iyo cisa dambe wabilaahi tawfiiq dugsiyada al irshad iskuul.